استفاعه غرنمدن الدفاع لقب بلاباي مكر عيدك بوليس كوح أمر كو قبا إنو نمان كا تلابة كوها بوكا قادو صلى الله عليه وسلم إلهي بام هذا ورد نسكله إسلام النقر دقاي نمعوين بدنو كرنين نسيه إلهي نوحي نكبر ينا إنو ماركتي وحيالها سع السعودة ماركتي لباتوين كا إلهي نقصارو وحن ربينا إن إذين إفتيميو أما أنو مدو إفتيميو إن دائما كسود العشاء كل واده اي سوى بحضي شبهد وبيسا وضلك خلخل ايا نباتو دوني سيني جلسو كان سور شيدا سيستم كايا نظام كل سنة دولي قاه ايوه قرن لماذا تبريد السومال لان بس سيدا ايو ايكت هاي سبب توعة ابني جيبي خلخل جلسي دلبي جيستي لعبي جيستي حسيلوني دي يكرا دمين تيمي دونيان اللوميان تامعنا يدو حوهي إلي دونيان قران نمادو إلي خلخل قف لقا الصوت بلابو ودئي مكسود العشو لقا تشوغو شبهد هو بيسان أيا قفري بورتك عن لباح لمن كاسو صدون كي بشي تضباد عيدا كبوريسكا وابني ماشي اوتيغي سيدي نكرر لك سنة عيدك بورسكو وحش قوي كيسة كاميرا إنه إلى عليا بابليك أوردر يحس لوني ذي ينبت كلية مركي لما قلي حل كاين نمن هو بس قلان ويل كدي يدو أنت اللي يجي بروح أصوح ماشي كون أنت هوني سين لعبة أيو عيدك بورسكو تجي شيء ده ماشي دري مرا له يدو اللي دون يو إن أمن قال الصوت سبب تقول تكينا وحها أنكو ciidan ku boolis ku duuliyay siyaasadda dawladda ee madaxweynaha odayga uu yahay ayaa jabada subarka meesha gashay waxaana lagu amray inaan ciidan ka daba dirin laakiin waxa soo dhacday in niman ciid meesha marayay oo irga ugu tageen aftuubeen buurta la galeen waxoodina ay ka furteen sababtaas ciidan ku boolis ku meesha u tagay soo u suga abniga iyo waxyaalaha kale dibka ay geysanayaan laakiin iyaga inay u tagaan iyo inay weeraraan iyo amar kuma haysan ciidankaas talaabada ay qaadeen waxay noqoteen ciidankii soo weeraraan ninka dilaan ninka ka dhaawacaan maadaama ciidanka booliska aan amar lagu siin anaguna aanan amar dawladda haysan anaguna aanan amar ku siin ciidanka wax dilaan ciidanka waxba ma u geysan talaabo ma ka qaadeen taas mid baa talaabada xigta sagaalkii bisha sideedaad intay ka soo duuleen halka iyagoo laba gaari wata ee magaalada daba qoreyala tagay كاستم كيلي خلخل قليين ويدوني بارداني العكا واي أفر أسكرو بوريس كابين قوية كقادين لابا قاريو هاي دلالا هلو ترس هاي لادينا ويسوق حايستي وحاكي تادير ناشي لنا أود ويني إني أسكرتي بوريس كيدار كاد شوكتين اسكول عين ومركي أركين إذا كي نحبط ناو عيني كل وفتين وحا أقود دم بيسي مانت ويتايبشو كوبية طبن ciidan booliska oo ila soddonina ila shan iyo soddonina oo magaalada labada go'ood u kala socdo go'da yar ku socda ayay dhexda u galeen ciidankuna waxba kama ogeyn iyagoo xoogan oo tira xoogana ayay dhexda u galeen ciidankii iska baraadla ayay laayeen sagaal askari bay dileen 17 askarina way dhaawaceen waxa inta dheer in ceeri gaabo iyo burco iyo hargeysa mudaharaad laga bilaabay mudaharaadkaas siduu u bilaabmay saaka ilaa imika uu socdaa ilaa imika uu socdaa imikadaan idin la hadlayo uu socdaa hargeysa uu ka socdaa burcana uu ka socdaa ceeri gaabo inuu damay waa laga yaabay imika aanu ka socon laakiin galabta waa ka socdaa arrintaas waxay dhaawacaysaa amniga waxa ka soo horjeeda xasiloonida shaqooyinka ay ciidamada boolisku mas'uul ka yihiin weeye iyo ciidamada kale anagu ka duuleyna siyaasadda dawladda amarka madaxweynaha iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha ragga saddexda afarta goorta laabada qaaday kow markii uu wasiir ciidamada dhalinyarada irgada u hayd aftuubay ee hubkiina ka qaaday waxay siteen iyo gaadiidkii
markii labaadna booliska intay 30 bishii 7 ku soo daadigeen ninka ka dilay ninka dhaawacay markii saddexaadna intay mishinka daba goryaale fuliyeen waxna dhacay waxna dhaawacay gaadiid kara ka haystay markii afraadna maanta rag inta leeg laayay ilaa imika ilaa saacadda uu dagaalkaas dhacay wixii ka horreeyay amar dagaal oo la bixiyay oo in nimanka la dagaalama la bixiyay ma jirin anagoo ka duulana siyaasadda dawladda ee madaxweynuhu odayga uu yahay wasiirkuna anaga odayga loogu sii yahay ciidanka booliisku wax tallaabo may qaadin caqliga dadku nin kasta wuu garanayaa iyaguna guushay doonaan ha tirsadaana way garanayaan ciidan tababaran oo meel jooga 300 nin ka badan baa jooga ama 500 nin ka badan baa jooga eriyada oo ciidan booliisa inaanu ciidankaasu ka itaal roonaadeen ama aanu qabqabteen aanu tallaabo qaadan cid walba way garanaysa sababta keenaysa waa laba wuxuu ciidanka wax iska celiya waa inuu dareen colaadeed ku jiraa uu dareen cadow ku jiraa waxaas waa cadow iska celi leeyahay oo uu sarkaalka meesha jooga go'aan qaata markii dhibaatadu la korto taas waa qodob ciidanka waxba iska celiya markuu amar cidda ka sarreysa ka helo waxba iska celiya ciidanku labada qodob midna mu haysa amar madax ka sarreysa ana amar maasi madax iga sarreysa ana amar ibeysi ciidankuna dareen colaadeed oo nimankaa ku eegay muuqabino kuma jirin marka cali kaa tahay waxaan u sheegayaa cid kasta maadaama imika arrintaas u dhacday oo ciidankii booliska la laayay ciidanka booliska waajibaadkiisu waxa weeyaan inuu isna isdifaaco qarannimadana difaaco laga bilaabo imika ciidanka booliska wax amar ku qabaa inuu nimanka tallaabada ku haboo ka qaado maaragtay ayuu amar ka haystaa siina eegan maayo waajibaadkaygana waxa weeyaan inaanu dalka arrimaha wixii gudaha a difaacno waa waajibaadkeega ciidanka booliisku waa buuray waxa kaloo waajibaadkeega mudaharaadku markuu lumina public orderka wasaaradda ayaa sharciga qaabilsan waanu ka hadlay doraad habeen hore hawlgelintuka jananka hawlgelintuu ka hadlay inaanay amar soo qaataan tii oo dhici bay soo sameeyey iyo mudaharaadkii sameeyeen ciidanka booliisku waajibaadkiisu public orderka inuu ilaaliyo weeye waanu ilaalinayaa waanu ku filay mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta waxaan ku ururinayaa hadday halkaa tahay iyo hadday mudaharaadka tahayba mas-uuliyadda waxaa qaadi doonta ciddii soo dirtay ee mas-uuliyadda qaadi waana iska caddaan doonta lakiin aniga waajibaadkayga waxa weeye halkan ciidanka booliisku ka jawaabi lagu laayay maanta halkan kalena ciidanka booliisku amniga uu ilaalinayaa dadweynaha waxaan ka codsanayaa waa naftaadeena aniga ha jabin amnigu nin walbaaday dantaada tahay dhibaatada aday kusoo gaadhaysaa inankaagu aday wax ku dhacayaan inantaada wax ku dhacayaan ganacsigaagu aduu xumaanaya nabadgelyada booliska la ilaaliya iskarab taaga magaalooyinkan la fawdaynayo dadka odayaasha iyo dadka caqliga waxaanu ka codsanaynaa in dhallinyarada gacanta lagu dhigo intaanay kasii fogaan intaasaan kugudbinaya. Asalaamu calaykum.